بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة يا معالي سلابان حسن ديري عشرة ديني إنجليش أونلاين كها جارهان قريب تاني وان كأيد إذا كجاء مني سكلية دل بروفيشنال كولج كنت على مجال هذا هرجيسا كلية دل بروفيشنال كولج وحقيقة هذا نيسا دبلوما بروغرامس أتكو برانكرتو هاب أونلاين يا هاب أوفلاين online ku ama hay inaad wax barato adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga meel kasta iyo waqti kastaba offline ku ama hay inaad timaado kulliyada oo macallimiinta soo hor fariisato kulliyaduna waxay ku taala magaalada Hargeysa suuqa hoose fooqa ina afdiin la edal wanaaje ee ku yaala waqooyiga shirkada Telesom ee qeyriyada courses-ka aad ku heli karto online ka iyo offline ka ee diploma programs-ka waxa kamida english linguistics oo laga dhisi doono cilmiga luqadda ingiliishiga haddii tahay aqris quris hadal dhawaaq iyo grammar-ka waxaana lagu bari doonaa hab academic ah waana course loogu talagalay adult learners dadka waaweyn iyo cidii daneynaysa farashada luqadda ingiliishiga waxaana ku dhigi doonaa macallimiin ku takhasusay luqadda ingiliishka oo aan anigu kamid ahay sidoo kale diploma programs-ka aad online iyo offline ku baran karto waxaa kamid ah accounting or accountancy waxa loo yaqaan oo ah cilmiga xisaabaadka ganacsiga iyadoo lagu bari doono barnaamijyada kala ah financial accounting, cost accounting, managerial accounting iyo waliba computerized accounting. Sidoo kale kulliyada Dell Professional College waxaad ka heli kartaa diploma program oo aad uga baran kartaa hab online iyo hab offline waana ICT ama IT sida aad u taqaano waxaadna ku baran doontaa qaybaha kala ah computer application, network, hardware, web designing, multimedia, database iyo programming waxaana ku dhigi doona macallimiin ku takhasusay maadadaas IT-ga ama ICT-ga sidoo kale kulliyada Dell Professional College waxaad ku baran kartaa hab online iyo hab offline courses ka management-iga oo ay ka mid yihiin human resource management and office management iyo project management iyo kuwa kale oo badan haddaba wixii intaa dheer la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda xog buuxda si aad u hesho haddana aynu casharkeena galno way Functional English Course A1 waxaan maraynaa lesson 19 waa darsigeenii 19aad. Darsigeena 19aad maanta waxaan kaga hadlaynaa English adjectives sifooyin Ingiriisiga. English adjectives sifooyin Ingiriisiga. Waxaan ka hadlaynaa marka hore colors, colors ama colors, kalarada. Colors, kalarada inuu ka hadlaynaa. White waa naqaana waa cadaan, black waa madow, gray waa midabka sibiri ayaa la yiraahdaa ama midabka cirrada u eg ayaa la yiraahdaa gray mujada yellow waa hurdi ama jaale sida aad u taqaano red asaan ama gaduud blue waa bluega midabka loo yaqaano green waa cagaar ama aqdar green waa cagaar ama aqdar brown waa kafee midabka kafeega ah ayaa la yiraahdaa brown pink midabka basasha oo kale basal ayaa la yiraahdaa pink waa midabka basasha oo kale orange midabka liinta oo kale purple waa midabka casuuska ah waa casaan wax ku jiraan casaan oo madow yar ku jira la yiraahdaa purple purple ayaa la yiraahdaa marka midabadaas inaad garanaysaan aan filaya waa midabba waxa kaliya dadka ku cusub eragan purple iyo eragan pink pink waa midabka basasha oo kale purple na waa midab casuusa oo casaan wax ku jiraan ayaa la yiraahdaa inta kalena waa iska naqaanaa eragan kalena waa grey grey waxaa la dhahaa midabka boorboorka ah haddana waxaan baranaynaa taste dhadhanka sifooyin ku saabsan xagga dhadhanka bitter qaraar ah bitter qaraad bland aan nahlahayn bland waa maxay aan nahlahayn delicious aad u macaan cuntadoo kale delicious aad u macaan fruity mira leh mira leh mira lagu daray ama tufaax ama waxaa lagu daray canab wax un baa lagu daray fruity mira leh gingery sanjabila gingery sanjabila lemon flavored liin leh lemon flavored liin dhanaan leh minty kulayl leh sida nacnac kulaylka oo kale hahda leh ayaa la yiraahdaa minty maxaa la yiraahdaa mint hahle kulayl leh waa sida nac kulaylka oo kale salty cusbo leh salty cusbo leh ama milix leh sida aad u taqaano waxaa ku xiga sool garoor ah caanuhu markay dhanaanaan oo kale waxaa la leeyahay sool
وحاكو حيقة spicy حواش له spicy أو حواش له سيدو أكلا وحاكو حيقة sweet أو معانة sweet أو معانة وحاكو حيقة tangy أرحن له tangy أرحن له سيدا داود أكلا وحمرك أرحن ليهين tangy على ليه وحالا مدى بانجانت يدن هو أرحن له بانجانت يا تانجي ووحي أرحن له ويا تيستي ندن له تيستي ندن له وحا أغدن بايا يامي كجب له كجب له أما يانيا له يانيا له شيدو كلا مركي لغو دارا انتدو حين نقان إيسا يامي سيدا كجب تو كلا حين نقان إيسا يامي أي نقان إيسا كان وحان فيلا يا إنا تفاهمتين بل عشر كقيبتك وحكت آنو قدمنو Okay, we have an example of taste. The coffee was bland. The coffee was bland. Today, Manta, the food is very delicious. Today, Manta, the food is very delicious. Let me have, you see, gingery broth, marak sanjabila. Let me have, you see, gingery broth, marak sanjabila. Broth, food kana wala dikara. She likes, yadu waxay jeceshahay, fruity ice cream ka laga sameeyo miraha, ama qare, ama ambe, fruit. She likes fruity ice cream, waxay jeceshahay ice cream ka laga sameeyo miraha. The salad, salatada, and salatada, the salad, The salad and salatada. The salad and salatada. Amma saladka. Is lemon flavored. Lim bay leda. The salad is lemon flavored. Salad ku lim bu leya. Eat. Wahaad unta. The minty candy. Na'na'a haada leh. Wa na'na'a kulaylka. Eat un. The minty candy. Na'na'a kulaylka. Amma na'na'a haada leh. To sweeten. Si aad ugu ma'ani. So your breath. Neftada. Eat the minty candy unna'na' kulaylka to sweeten si'ad ugu ma'anisi your breath neftada the medicine daawadu is so tangy aad bay u kulushah aad bay u ruxuntahay urka kulula la yiraahdaa the medicine is so tangy daawadu urkeedu aad u kulul yahay okay urxunay leedahay waa tangy marka erayadaas waa sifo waxaana loogu talagalay xagga dhadhanka ah وحن فيلا يا درسي قاس إنا تسفي عن فانتين هدي آد جعشا إنا أدبرتو لغة دا إنجليشكا كمبيوتركا أكاونتينكا مانجمنتيكا سيدا ها يومان ريسورس مانجمنت بروجكت مانجمنت إيا أوفيس مانجمنت كلية دا دل بروفيشنال كولاج وحاد وغبران كرتا لبهاب هبوا أونلاين أديقو غورغا جوغا أما حفيز كاغا إيا أدبران كرتا ميل كستا إيا وقت كستا هبنا وا أوفلاين أو حاد إمان إيسا kuliyad oo ku taala magaalada Hargeysa suuqa hoose ee fooq in afdiin la ku yaala waqooyiga shirkada Telesom halkaan waxa kuugu diyaaray aniga oo ah macallin Saleeban iyo macallimiin kale oo ku takhasusay maadooyinka ay dhigayaan wixii inta dheerna waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda waa macallin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh